wabiga dagaalada ka dhacay nimankaas nima shuftay ahayn waxay dabaali rabeen magaalada soo ma gelin bannaankaasan waa ka warhelna xog aan helnay bulshadeenna iyo shacabkeenna xogna soo siiyey waana ka hortagna waana raacdin taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaga hadlay shaqaaqa shalay ka dhacday magaalada Jowhar ka oo u dhaxeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo lagu sheegay in ay ahaayeen macawisley taliye canjeex ayaa xaqiijiyay in dagaalkii shalay dhacay uusan ahayn mid ciidamada macawisleyda ay soo qaadeen balse inay ahaayeen kooxo shuftiin ah oo caadaystay inay dhac iyo boob u geystaan dadka ku safraya waddada isku xirta gobollada dhexe ee dalka iyo kan gobolka Banaadir waa sida uu hadalku dhigay maanta shirkeena jaar wuxuu ku saabsan yahay sida aad la socotaan magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shalay shaqaaqooyin waxaana soo weeraray koox shufta waxay nagu soo weeraray waxyaabo oo sharciga aan waafaqsanayn niman waxaa jira tuuga oo aan soo qabanay maalmo dhaweeyto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaax waxay sameeyaan dadka waxay ku sameeyaan bacay ku shiilaan waxay ku sameeyaan waa jirdilaan waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan haddii aysan ahayn akoonka furay leeyihiin fiisiga furay leeyihiin akoonka furay leeyihiin intaas markay ka waayaan waxay sameynayaan ciddaad wacay leeyihiin cidda markay wacdo cidda markay wacaan markaas kabacdi iidoo laga ooyinsii yahay oo laga qaylisiyahay lacagta loo tuura waa magafayaal maahan qabiil maahan macawisley macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo ciidamada qalabka sida la shaqeeyo nimankan maahan macawisley waa shufto shufto waaye shuftana waxa waaye wax ka qabasho waxaan idin male waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursadan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadka shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraya raashinka u qaadaya dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga diga inay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan cid allaale cid shuftaa ee wada gasho ama uma dhibaataysane waxaa u dambeeya saldhigga booliiska ee maxkamadda waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysan maxkamad hortaaga waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xiran oo bilow qure taliska booliska degmada Jowhar ayaa soo bandhigay hub iyo mid ka mid ah raggii dagaalamayay iyo shan ruux oo maalmo ka hor howlgallo amni ciidamadu ay ku soo qabteen kuwaas oo dhac ka geysanayay wadooyinka gawaarida iyo sidoo kale dadweynuhu ay isticmaalaan waxaa kaloo in sheegaa kuwana qoryaha ay tuugada soo qaateen oo laga soo qabtay waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidya oo shalay ciidamadeena laayay oo qayb ka mid a dilay ah xiran waad aragteen inuu maleeyaha soo dhaawaca haddana istaalan geyn doona haddoo la yidhaha insha allahu waana tilaabo ayaana ka qaadinaa cid allaala cid isku daydo waana kuwaana qoryihin waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay marka saa darteed waxaan leenaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii falkaas tuuganimo ku jirtana ka waantuudo cidda aan kusoo qabanay tilaabo ayaan ka qaadinaa maxamed siyaad cali canjeex taliyaha booliska degmada Jowhar ayaa dhanka kale sheegay in cid allaale ciddii isku dayda carqaladaynta amniga caasimada Hirshabeelle ee Jowhar ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah waxaan idin sheegaa cid allaale cid isku dayda inay amnigan iyo ummaddan nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqaladaysane tallaabo ayaan ka qaadin haddana ciidamada qalabka sida maamulka gobolka stateka dhammaanteen waa u midoobaynaa waana iska dhicinaynaa shacabka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Shabeelle gaar ahaan degmada Jowhar waxaan leenahay ina soo ogeysiiyo tilaaban ka qaadina meel alaamayda ku baartaan waa soo qabanayna waana soo xirina hadoo la yira insha allah aadood mahadsan shirkan jaraa'id ee uu maanta Jowhar ku qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa ku soo aadaya xilli maalinnimadii shalayto dagaal xoogan islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle halkaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan Cali Taliye Cabdi Warbaahinta Shabeelle Jowhar Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka
ama App Store-ka Premier.